dhameystay xalay waxaan ugu tagnay degmada ee warta nabada iyo gudoomiyeedii oo taagano ciidii xarakaawadii lagu shubay jidkii qaarna la fidiyay hodan baa ku xigaysa qaybteeda hodan yaqshi qaybteeda ku xigaysa jidkii wadadaasi marka waxay noqonaysaa wado liisha ah inkastoo aanay laami ahayn laakiin carrakaawo ah somaliland iyo puntland haddaad fiirisid 22 sano oo magaalada burburaysay dhismahayeen haddana haddaad fiirisid jidadkooda jidadka muqdisho naskood ma gaari karaan madaxweyne gudoomiye waxaa jira wafsadyada qaar waxay qorayaan in adiga xilki laga qaaday bal maxay tahay adigana hadda waxaad xafiiskaagii fuumay waa nadfa dheeraaya bal ka waran arrimahaasi hal mar laygama qaadin saddex jeer baa layga qaaday websaydyada iyo idaacaduhu saddex jeer bay iga qaadeen xilka dowladdu hadday wax ka qaadayso xilka qof mas-uula hadday xil ka qaadayso internetyada kuma qorto internetyada uma soo mariso ee qofka loo yeeraa in xilkii laga qaadahayo qofka uu ku wareejinaya loo sheegaa rasmiyad baa dhaca marka ilama aha qof soomaaliya inuu rumaysan karo dowladdu anigii haddaanan ogeyn websaydyada in lagu qoro marka xilalka websaydyada ay ku qaadahayaan hadda keliya wax uguma horeyso nin baa laga soo dejiyey hadda ka hor nin baa laga soo dejiyey airborka oo aada loo soo dhaweeyo la caleemo saarayo idaacadaha dhan ay dhaheen gudoomiyihii cusbaa ee gobolkaa soo degay ee hotel la geeyey ee maaragtay la aroosiyey maaragtay oo magaalada loo aroosiyey haddana ma dhicin marka waa wixii tiibay lamid tahaan qabaa anigu waxaan ogahay haddii xilka ay ka qaadisto ay ku xiran tahay websaydyada amase inta soo qorta haddii qof shan toban websayt hadday soo qorto xilka in laga qaaday haday noqoto dhibaato hor u haysta ma jiro waan ku quslaa anigu xilkaan anigu ma lihi waqtigii la doonaa layga qaadi karaa qof kaloo soomaaliya loo dhiibi karaa laakiin waxaan u sheegahayaa in ayna dowladdu websaydyada isu marsiinin go'aanadeeda inayna websaydyada isu marsiinin marka qolada qoraysa la weydiiyo meelaha sorsiga ay ka heleen maaragtay.